kulanti wacan saaxiibyaal halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee gobolka Sool qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah noqonaya dawladda Djibouti oo hub culus siisay Somaliland Ismaaciil Cumar Gille oo gadaal ka riixay xasuuqa shacabka Laascaano siyaasiyiin iyo xildhibaano dawladda federaalka ka tirsan oo ku baaqay in xiriirka loo jaro Djibouti iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Laascaano ayaan saaxiibyaal ku eegayna warkeenan qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibyaal warkan ku falanqayn doonaa balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhameystiran aynu ku bilownay dawladda Djibouti ayaa hub culus siisay Somaliland xilli markale xaaladdu ay isbedelayso waxaa markan bannaanka yaalla cadeymo waaweyn oo muujinaya in dawladda Djibouti ay qayb ka tahay xasuuqa iyo gumaadka lagu hayo shacabka Laascaano kadib markii hub dawladdaas leedahay lagu dhex arkay furimaha dagaalka ee dowladka magaalada Laascaano guux weyn ayaa ka dhashay hubka culus ee loo adeegsanayo dagaalka Laascaano ka socda maalinkii dabaad ee dalka laga keenay iyo cidda siisay Somaliland xil soo urinayay in Djibouti ay madaafiic ay lahayd Somaliland ay adeegsatay saraakiisha ciidamada SSC ee dalka deegaanka ayaa waxay sheegeen in dowladda Djibouti hub ay lahayd lagu baabiyay goobihii shacabka deganaayeen iyo cisbitaallo dadka lagu qidmayn jiray oo ku yaalla gudaha magaalada Laascaano gumucyada hubiyaasha ayaa lagu arkay calaamado muujinaya hubka ay adeegsato xukuumadda Djibouti waxaa sii wadi arrintan ka jawaab celin eedeymaha loo jeediyay Djibouti iyo maamulka Ismaaciil Cumar Gille dhinaca kale ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya lagu eedeeyay inay ka bar dagaalamayaan ciidanka SSC ee maalinkii dabaad dagaalka kula jira ciidamada Soomaaliland ee soo duulay dawladda Djibouti iyo maamulkeeda waxaa lagu eedeynayaa in qayb weyn ka yihiin xasuuqa iyo gumaadka shacabka ku dhaqan deegaanada gobolka Sool Djibouti ayaa hadda wajahaysa eedeymo culus dhinaca kale waxaa baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyay lagu baahiyay muuqaallo muujinaya in ka badan 10 gaadiidka xamuulka militariga jamhuuriyadda Djibouti oo sanad ciidan iyo sahay military u qaaday Somaliland waa kaalmo military oo dawladda Djibouti ku taageeraysa Somaliland dagaalka ay kula jirto duwanaha gobolada SSC la isku yiraahdo gaar ahaan dagaalka socda magaalada Laascaano dowladkeeda muuqaalka hal soo bandhigaya looga qaaday kaalin shidaalo ku taala xaafadda Balbala ee magaalada Djibouti sida aynu ogaanay shalay galab qalka madaxweynaha Djibouti waxaa shir ku yeeshay qoyska madaxweyne Gille oo la kulmay wafdi ee ka yimid Somaliland kuwaas oo yimid si ay dalabkooda hubeed ugu gudbiyaan madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Gille sahayda military ku koobnayd rasaasta qoryaha waaweyn iyo kuwa ay horey Djibouti siisay Somaliland ayaa dhawaan 2 saacadood ee soo aadan waxay ku soo wajahan yihiin magaalada Laascaano iyadoo hub kale oo horey Djibouti siisay Somaliland la soo arkay gumucyadooda iyo halkay ku dhaceen tan oo muujinaysa in Djibouti toos ah qayb uga tahay xasuuqa Laascaano sidoo kale tani ayaa waxa ay bidhaaminaysaa shakigii horey looga muujiyay in madaxweyne Gille si cad ugu lug leeyahay colaadda gobolka Sool isagoo bilowgii dalbaday inuu dhexaadiyo dhinacyada isku haya magaaladaasi sida ay igad sheegtay mucaaradka Djibouti ayaa dhawaan cadeeyay in Gille caadaystay taageeridda Somaliland ee dagaalka Laascaano iyagoo sheegay in wax ka soconaya Laascaano ay qayb ka tahay xasuuqa ee Somaliland ay ka wada gobolkaasi ay garab ku siinayso dawladda Djibouti xaaladda ayaa hadda isbedelaysa Mr. Gille iyo nidaamkiisa waxay wajahayaan xiisad culus oo la xiriirta inay qayb ku leeyihiin xasuuqa shacab ee ka dhacay gudaha magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool Djibouti ayaa hub culus siisay Somaliland waxaana Ismaaciil Cumar Gille uu gadaal si weyn uga riixayaa xasuuqa shacabka Laascaano iyadoo dadka deegaankuna ay sheegeen in inta badan madaafiicda iyo BM-ka lagu garaacayo magaalada uu ka yimid dhanka iyo Somaliland ay ka keenstay Djibouti ayna tahay gurmad military oo maalmo ka hor yimid dalka Djibouti ka yimid waxaana hadda ku soo wajahan deegaanada Somaliland gurmad kale oo military kadib markii gawaari military ka soo sharcadeen magaalada Djibouti ee dalkaasi Djibouti kuna soo wajahan yihiin ilaa Laascaano oo halkaas oo ah meesha dagaalka xoogan uu ka soconayo oo ciidanka Somaliland jab xoogan ay kala kulmayaan dadka deegaanka iyo sidoo kale dadka difaacaya SSC
سياسيين إيه حل بأن دولة فرقة ترسلنا يا كوبا قين حرير كلو جرا جبوتي ما دام يكوك عذي تلابو حد قدو بكرا أنها بين آدن نمدا إيه جبسي أحد قرمدا مذوبي إيه إن دل وسن ورر كرين دل كلا مدح بنان تاسو حل بأن دان إيه شاگان إن جبوتي إيه جبسي أحد قاسي كون حد قدو بتياري مها قدها إيه دل كان سماريا لو نبهان يهين سيد دغلوغو جوابو حسوقا إن بيحي إيه سيدو كلا نظام كيسي كجسين قدها مغالد اللاسعانو إيه حرون تاه قبل كاسول مدحوين إسماعيل عمر قيل ومركي هرلو إيدين جريه كلاقو قبكا سومالي دا أيها هدى قيب كقادن أيها ديغا كدادن أيها اللاسعانو وحان لسورين أيها إن كالين تيسا إيه موقتو إسماركانا هوب إيه ساند ملتريه وكو عاوين أيها ciidda mudaha musubbihi ee dagaalka ee kula jira jabhada SSC oo iyagu dadkooda iyo deegaankooda difaacanaya tani waxay markale muujinaysaa sida musubbihi iyo ciidamadiisu ay ugu heelan yihiin xasuuqa shacabka iyo garab ka helaya dawladda Djibouti xilibanada iyo wasiirada ku jira federaalka ayaana dalbaday in talaabo dagaal ay qaado Djibouti maadaama ay ku xad gudubtay xuquuqda binaadnimada iyey in ay qayb qaadanayso horinta colaado sokeeye oo ka jira gudaha dalka Soomaaliya dhinaca kale gudiga sare ee golaha SSC qatuma haya qoraal ay soo saaray in ku beeniyay in argagixiso ciidamada dawladda federaalka iyo kuwa Puntland ay ka dagaalamayaan magaalada Lascaano waxay sheegeen in shacabku u dagaalamayaan xuquuqdooda oo ay iska caabinayaan xasuuq caburin iyo dilalka qorsheysan ee Soomaaliland nageysanayso beesha caalamka ay ugu baaqeen إن إيه باريال عالمي وصدرته دقيمها يدلك كدنك حقوق ذا ذنها أي سمالان كجيسني سلا سعانود قدقو حقادي دونا تلابك الصول وحقي جنيو حقوق ذا إيه كرامو ذا ذاك الدقان كواس ومدعا دو دير لسو درسي هيب سوعي عبرين يالويري قرالك صبحي قدقا سري إيه قلاها إسيسي قاتمو أو إيه قواركن سو ساري wararkii ugu dambeeyay lascaana waxay sheegayaan in xaaladda markale ay sii aknaanayso markaana dagaalku ugu sii baahayo furimo iyo deegaan horle tan oo ka dhigan ciidanka Soomaaliland lagu jabinayo dagaalkan ay kula jiraan dadka deegaanka SSC oo iyagu si weyn isaga difaacaya duulankiina biixiye beeshiisa ku soo qaadeen berweynta dhulbaante guud ahaan saaxiibyal wanaagaynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee lascaano tan iyo kulan dambe waxa ka tageyna sidaasi nabadgelyo.